المقالينka badanka dadka badankooga ama post menopause markay hooyadu ay dhiig ay joojiso waxa ku bilaabma dhiigbax badan baa ku bilaabma Soomaalidu arrinkaas aad uguma foojigna waana arrinkaha aad aniga caloosha ii xanuuniya ee hooyo waxa ku imanaysa xaalad aanad waxba ka qaban karin kuugu imanaysa oo xaaladii stagekii wax loogu qaban lahaa maahe ama xaaladii wax loogu qaban lahaa dhaaftay taas waxa aan ummadda Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed aan leeyahay hooyadu haddii ay dhiigu haddu ka istaago caadada ka istaagtaba waxa aada u qurux badan in haddii mar kale caada isku aragto sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar u tagto waayo taas waxa ay sababaysaa ama ay ay gacanta dhakhtarka u soo gelinaysaa xaalad wax laga qabto inuu u timo meel wax laga qaban karo inuu u timo waxa muhiim ah burada qalliinka lagu sameynayo inta ay u jirto muruqa dhexe ee loo yaqaano afka qalaad endometrium qaybtaas inkastuu qaybta u soo dhawaad markastuu qaybta burada ay u soo dhawaataba hooyadu dhiigbax badan bay sababtaa waxyaabaha kale ee u sababi karto calaamadaha kale ee lagu yaqaanana waxa weeyaan in hooyadu dhabar xanuun aada u fara badan ay ku dhaco waqtigaasoo dhabar xanuun fara badan waxa kale oo lagu yaqaanaa in hooyadu ilmaba qaadi weydaba mar waayo booskii ama positionkii loogu talagalay ayaa waxa ay dhex fadhiya buradan adenomyosis waa maxayna waxa weeyaan qayb endometrium linka ayaa ama waa ilmagaleenka dhexdiisa ama muruqa dhexe ee ilmagaleenka ayaa wuxuu ku faafayaa ama uu qabsanayaa qaybtii sare ee muruqii kale ee ka sarreeya ilmagaleenka myometriumka loo yaqaano taa badanka qaliinkeedu oo dawadeedu waxa weeyaan in hooyada loo ninka laga saaro wax kale oo xal kale badanka uu yaryahay bolib baa la yidhaahdaa endometrium bolibku waxa weeyaan waa qaybta gudaha dhexdeeda ka soo baxa qaybta endometriumka ayuu ka soo baxaa waxaana calaamadaha lagu yaqaanana iyadna waxa weeyaan kow ee hooyada ay ku sababtaa waxa weeyaan heavy bleeding dhiigbax aada u fara badan oo hooyada ku dhaca waxa kale oo ay sababtaana waxa weeyaan hooyadu in ay positionkii ilmuhu uu fadhiisanayay ay fadhiisato hooyadu infertility ama ilmihii meesha ku hakanayayba u hakan waayo dhicis aada u fara badan ay sababto midda kale qodobka kale ee taas aan ku sii darayaa waxa weeyaan tan waxyaabaha loo isticmaali karaa waxa weeyaan in qalliin hysteroscopy qalab la yidhaahdaa jira oo loo yaqaano hysteroscopygaasi waxa weeyaan waa kamarad oo kale adigoo arkaya ayaa waxaad qaybtii ninka burada ama endometriumka ama haysatay ama bolibka loo yaqaanay qaybtii ka mid ahayd yaad soo jaraysaa kaasaad lagu maan qalliinkaasaa lagu sameeya doctorow dadka waxay isweydiinayaan hooyadan waa dhiig joojisay oo xilligii dhiigga waa joogsaday dhiiggan kaleeto imaanaya muxuu yahay dhiig caafimaad ama dhiig cudura ama cillad kala keentay muxuu yahay wasax waa case waa kan hadda aan ka hadlayay laftarkiisa weeyaan wuxuu u badan yahay 90% inuu kansar yahay 90% wax yar baa laga yaabaa inuu dhiiggu laakiin 90% kaiskaasi wuxuu u badan yahay kansar marka waxa aada u qurux badan hooyada haddii ay dhiig bax bilowdo markay caada dhammaysa kadib waxa aada u qurux badan inay aada u foojignaato xaalad wax laga qaban karo ay tagto weliba meelaha diagnostiga saxda uu yaalo ama diagnostiga uu yaalo waa tuuliska wax lagu garan uu yaalo hal dhakhtar uuna ku kalsoonaano different doctors kale u kala duwan dhakhaatiirta la wadaag waxyaabihii kolka hore ay kugu soo dhacay taariikhdaada buuxda ama waxyaabihii kugu dhacay adiga si gaarka ah kuu taabtay waa in aad u gudbin kartaa dhakhtarka oo akhbaarka dhammaystiran ha iyadoo dhammaystiran aada siin kartid oo aada odhan kartid
وحاسايا هاي لكن هتات كلا قريصو دب يكون نقرن سار دكتور كي كلا نقو آن كلو قامن مركا وحيابا أفرتها قضبا عن يا بروين ككدعة المجالين كأفرتها قضبا قايبين لنا ويا وسوكو كوين أنت كلا دكتور محل اللي بروين كمركا كدعة أرتها إن بدنك وحل هذا أنون لما قرنين إذا لعيد قرن كرتها أو سيجارة أو قرن كرتها مشيت لكن وحياة وقارة سيجارة لو أنا يا ترى أو أي كم تها قيبها هرمونز كفايبرات كأو كله هرمونز كاستروجين كلها قانو كرها إن وحكلا أو كم تها هيروديتي إن دحلتوي أو كله هيدسيدة أو كله كسر رعب كواصلوا لكن بدن كبعض كيف سيعيش وحلي ولما قرن كرو مركها وليك هذا علم بارست ويسعتها إن لكن وحيا بها أدك أو قروح بدن لو حويان إن هو يدو كنترول عايز قصة ما ينكرته ميل بدن أو سيجارة فلنتري وحلو وقف تاجرتون أنا وأن شغله أو تسبتال بنادر وكم بدي هاي أو كله هدي أي حالة خطر هو يدو عايز صوفو تجتو فوز صوفو تصير يدو حتى أنا العقل أقربه وإيمان كرتها ولا ما نتكره ينكره سأمتي بلشدي أن وقبا كرنا أنا وأقانت هذه أن وجود بينكم. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكاني Premier Punk فإذا إنك Premier Wallet وها كمدا وادسكدي وانجلين كرتا أديجو جوجا جواب تابا دت كان أكونك كل هين بنك Premier وادسكدي وانجلين كران Premier Wallet دكان ماذا يجنع سيادة كلا دوان أياد وحوجا إيبسن كرتا لعجها وحبرشدا عافماتك كرنتدا أياد كوب بحين كرتا. لعق اياد او ديري كرتا قف كلي لغوغونا سو ديري كرا سيفضوط اكاون كاگا ايو مستر كار كاگا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كنا مامولان كرتا لعق اياد كدلبان كرتا اصحاب تابا اما واد او غولان كرتا لعق لغا سو دلبادي دقاق لعق هاگان واد كلاسو عون كرتا غان عسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعق بحنتا معا ميشودا انتا اي انكا بادن با كهل abka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet.